بسم الله الرحمن الرحيم ما احلى قرنك اهل والبره ما احلى الدقمنك ما احلى الدقمنه ما احلى عقميتك يا طمان دتك المذكر كيف بشرى كبير هذا القصه يا قايلها كالدوله ثانية دور ما السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كدب مكره هراء وحفظ رياه رجل هراء هضلي يا حفل هيبة تعزيز السلطان عبد الله وما تلقوها سيئة ضوء عليه إلا لأهل كحريق من حريسي كنك ورابيو قوش كيسي يهل كيسي يا قبل يا قرى كمان سمر يا من كسيو إلا كنني فردوسو كرفينا فاتحة انت كذب وحلقه ما انت تنوى فرحه ما انت يلو اي نو سو دماتي او غول كان لو دمبيو ديوان غلنتي دور شوينك اي موادرتي شو ديوان غلنيان الى اوديان دور شو سو صوت فرحه انت كان ولا قيبسنيا نبدا غول كان كورتي يا ترى وناكسن اي كغه قيب غليان دور شو ee awoodooda iyo farahooda iyo cuntooda ka muujinayaana waa soo dhaweynaya aniga si gaar ah waliba igu sii dartay farxad iyo halkan waxaan kun iyo sagaal boqol iyo saddex iyo sagaashankii bishii August sideedeedii aro wasiir daakhiliya aroon hub wadan aroon ciidan wadan oo doonaya inaan halkan ka galbiyo xildhibaanadii ugu horreeyey ee garaha guurtida iyo golaha wakiilada uga qayb gali lahaa gobolkan oon muddo dhowr cisho halkan ku doodaynay oo alxamdulilaahi labada golaba intii looga baahaa ayna raaceen yaarhuhuraga kala qaaday waa ilaahay mahadii maanta haddaynu doorashada joogno haddaba waxaanu soo galnay dhowr marxaladood oo diyaargarowga doorashada ah marka hore waxaanu soo galnay sharciyadii oo la sameeyo iyo xeerarkii oo la diyaariyo agabkii dhaqaale oo la diyaariyo markan intaa dhammaynay haddana waxaanu u weel qaadnay inaynu diiwaangelintii codbixiyaasha bilowno iyana maanta waa gebagabow haddaba waxaan doonayaa inaanu ereys ka weydiino waxaanoo hawlo waxaynu wadnaa weelka aynu ku shubayna waa xisbiyada horta xisbiyow qaranka maxaad u qabataa xisbiyow dadkeennu siyaalo badan bay xisbiyada u eega waxayna tahay xisbiyadu marka aynu soo koobno waxaan kusoo koobi lahaa dhowr qodob ayay qaranka u qabtaa waa ta koobaade xisbiyadu waa meesha lagaga baxsado khilaafaadka gacan ka hadalka ah bini-aadmigu khilaafka mar walbau jiraya xitaa qofka naftiisa isla dooda oo intaynu halkaa joogta nimaan habeenkii habeenno badanu gan u ahay soo marin uu naftii saa yeelay saa yeeli ma jirto ardayga imtixaan galaya u raftaa qofka baayac mister samaynayaa markuu kharashka isu geeyo ma halkaasaad gashaa mise taasaad bilowdaa mise taasaad furtaa kama seexdo waa khilaaf maskaxeed inta guursada se dhowr ula soo haasaa utay aad ma seexato talow keebaa roomba tiraha ninkuna waa la mid ninkuna markuu guurdoo yahay naftiisa wuu isla hadlaa oo cuntooduu ka go-aa oo waliba ku habeen war qaata ragga qaarkii habeen dheer ayuu wareegeystaa reeraa kaas u gami waaya cuntoona ka go-aa waa khilaaf nafsiya qoyska isdhalay inanka iyo aabiyo isqabsada inanta iyo hoyba isqabsada markaa khilaafka waa wax jira nolosha la nooli waxaanu se doonaa xisbiyada maxaanu u samaynaynaa mujtamaca kala duwan ee qaybihiisu kala si badan u kala duwanyihiin taajir faqiir reer miyi reer magaal dhakhtar injineer wastaad kuuyi nin xoola waa kala duwanyihi dadku qof waliba dan buu leeyahay qof waliba dantiisu meel ka arkaya markaa waxaa laga rabaa dadku xisbiyadu waxaa la rabaa inay dadka fikradahooda intii isqaadan karaysa isu raraan
كل كلام كل فكرة يصير هذا أي رأي هو ده يدنا تيريهين يجوا عاد يتحلو يولا كدوري أمبد يقيرو يترتس كدوري إن رأي هو كمل مريا وأنا البح عالم كسياسة كجاري سف فكرة هذا كله يسوع الرية إن قد يبعتوين إنه جارجنا أو أذك عرق الله كبير كل يبعتوين كقار عالم كله قبنا ميديان حركه غوستي ان ولهيبا وبساد وحدوره غلنايو ميديان دهرينيا هذا الكلام كان سو بخي دافا عالمك غينيا ميديان هادو دوره سوركاغي بدلايه اي قف كلا كدجينايه هادو دوره عودكاغي بدلايه اي عيد كلا كخرايه اي لغا يابا انو الهي كيابين رونا انو شيغينن او ددك فيدبول كو ابوري كرو يادو ان بودو بدنا اي وراها كشقيان حدانا و دحي كرا و هو خلخليا ددك فكرده لسو رغلها تا وهاي نو دهر قبايل oo yara dad dhana waraageeda leh ila ka wararbayne oo maadaama aynaan ahayn dawlad iyo dhaqaale qofka ku filan qofki markuu baahdo tolkiiba u qaraam ayaa u qaraamay markuu bukoodo hooyadii walaashiba laga tagay oo ragu ka tagay marka ay ciid waarato wax la yaaba inaan joogin dawlad ku filan isku haleeyaa markuu gabeeyo wali ma aynaan gaarin caalamku suu qofka u ilaaliyo marka taa waxa buuxisa ehelka iyo qabaliga taas waa positivekeeda laakiin iyada waxa ay leedahay mushkilad kale oo ah haddii reeheban isqabataan reeheban haddii dhahdaan aynu eedaano aan tukanno inuu ahdo meel salaad uu gali maayo ama masaajid uu tukan maayo waxa inoo maraga xataa masaajidada nin waliba masaajidka uu dhisay sheekhaas ama carabta lacag ka soo qaadama haddii uu ku dhisay mid reerkooda ayaa ka imaama waa halkay in la gaadhay qabyaaladu waxa la naga rabaa haddii Soomaaliland ay duruufaha soo jiray tan ka gudubno inuu dadkeena u habayno hab xisbi isku fikrada oo qofka seelac jooga iyo ka jooga hadii la yiraahdo boocare intii isku dariha ay meel ku madawdo taasaynu qaran ku noqonayna oo dadku isku dhex galaya oo horumar ku gaareyna qodobkaasi waa fikir kala wariyay kalabaad maxay qabataa xisbiyadu maxay qabtaa kalabaad xisbiyadu dhamaanta waxaanu ka cabanaa intii aynu soo jiray dowladnimo helay madaxda xuna shicibka wanaagsan walaadeeg ilaa intaan dowlad qaadanay tu kastaba soo dhayn shalay dhaantay baa la idhaahda dadkoo dhan waxay ku yidhaahdaan madaxda xune shicibku wax wanaagsan laakiin su-aal baan isweydiinayaa ciid walba midhaha lagu daa ka soo baxa hadduu shicibku wanaagsan yahay muxuu madax wanaagsan usoo saari waayay waa su-aal kale inuu isweydiinayo taa doodeeda la geli doona laakiin xisbiyadu markay fikirkaa ilaahiga ee ka jooga boocane iyo ka jooga hadana tale iyo ka jooga sayra iyo awdaliyanta u dhaxaysa ay ku midoobaan danteena saasa ay ku hagaajinaynaa ay ku walaaloobaan ay isku aaminaan ay ku hawlgalaan waxa hubaara inay soo saari doonaan madax wanaagsan oo intoodu ka tashatay oo fikradooda u aabasha oo aanay soo saarayn kara annaga ayay kanay xiga waa ta dhibaatada naga haysato marka xisbiyadu waxay leeliyaan oo ay carbiyaan madaxda berrito xukumaysa dalka hal laba haloon isqaban baynu samaynaa haddaynu nahayna soomaalida guud ahaanba iyo soomaaliyaadba siyaasadu waa tuug waa beenaale siyaasadu wax loo dhawaado maaha waa danayste haddana siyaasadu waa hoggaami madaxweynuhu waa siyaasi wasiirku waa siyaasi ninka maamulaha waa siyaasi haddii aanan ilaahay yaqaano oo wanaagsan ama gabadh ilaahay taqoono wanaagsan aan la geynin halkii talada sideebaynu u helaynaa madax wanaagsan iyo horumar xisbiyadu waa inay taa ka shaqeeyaan oo soo saaraan dad dadka anfaca oo ilaahay ka yaabaya oo dadka qaran garanaya qodobka saxadu waa isdhexgelinta dadka see isdhexgelinaya dadku waa qabaayil meel afka bay kala degaan isma yaqaanaan dadki qaar baa la haybsoocaa qaar baa sidii ninkii laga hadlayay naafa qaar baa aqoon badan leh nin baa hanti badan leh xisbiyadu waa inay dadka isu joojiyaan oo isu soo xidhaan oo isdhexgeliyaan oo ka ilaaliyaan dadka khilaafkooda inuu gaaro gacan ka hadal iyo qaran kala burburiyo qodobka kale markaynu soo gaagabno waxa weeye xisbiyadu waxay xalaaleeyaan madaxnimada waxay xalaaleeyaan natiijada ka soo baxa doorashada dalal badan oo afrikaan dagaal iyo qalaasa ka dhaca haddaan xisbiyadu ka waxelay aanu ka laga helay u ogolaan oo aanu xalaalaynin
قرن مدخ قرغل بي قريسا هنان كينو حرص عضو حمانيا مركا حزبيادو وحي كم مسؤوليه وواجب سارا إلى حراليان نتيجة دور شوك مركا اي تهي دورش حر او حرالة او حلال هزقريني انت امركا كبدو وحا حزبيادو كلاوي قبطان وحي هجان او اه اني هجاميان كل بحكومة تجرت لا بس يد بحكومية حزبها قوشة هري او حكومية محافظك حزبي سواء انو كهجا حكومة امركا تجرت برنامج كي اي اهدي دادك اولا قري اي لغو دورتي او دادك او صوبر نقاي وا انو كو الالية وحا كانو كو الالين ايا وذا تجركة ايا كلا تجركة اسكول لامان كلا تجر وذا تجركة او محاين او قليسا حزبها ترتبه انو اكرا ورده حزبها قوشة هري مدوا واحد رغيها هري كلا بدو وانو كلا تجري وان دولو لميني حزبها حاكم كلا واحد صاري دورده وذا تجركة انا كي كلا انا يدو كلي عن توقيري marka madaxweynaha la dhaariyo oo uu la sinmay xisbiyada kale oo xamaarada dadka codka laga helayna aanay noqonin in majority lagu dulmo maayo hortigi markaas baan sharci kaleena hadii kale mucaaradka dib u qaadanaya waqtiga kuma dhayn waan soo gaabinay oo qaadanaya soo gaabinta waxaan ku soo gabagabeynayaa xisbiyadu waa inay noqonin fidmo dadka uu abuurta kooxaysi iyo aflagaado iyo ilaaqtan iyo colaad iyo ciyaal waxshida iskarbiya xisbiyadu waa inay muujiyaan biseyl inay yihiin hay-ad kaliya xisbiyadu waa hay-ad kaliya waa hannaanka siyaasadda dalka waa koox qura oo wanaag wax u wada oo xisb walba laga reebo wanaag iyaguna is ixtiraamaan dadkana ixtiraamaan dadka horta tababaraan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh